ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان
marka waxaan leeyahay speakerka horena waan kala taliyay hadana waan kala talinayaa meeshan waa meel nidaam iyo maamul iyo maaragtay laga doonayo weeyaan cadaalad darrada imaatana fowdaa imaanaysa marka waxaan leeyahay speakerka walaalow ka soo noqo jidkaad ku socoto dadku waa cadaalad sameeye cadaalad ayaa dadka deeqdaa waxaan umaleynayaa muddadii la isjiiqayay maanta ay naga dhammaatay ilaahay baa mahadis kale waxaa maxkamadda waa la aaday maxkamad waaba la tuurayba naftooda way ka noqdeen maxkamadda dhahar meeshan ay geen gaaris is-haysiga faradana hadda maanta ma jirin inkastoo dhibaato gudaha baarlamaanka la keenay oo aan loo baahneen runtii spikii saddex shay buu ka hadlay mid wuxuu ka hadlayay azimiyooda la sheegi u d m jaamada la dhihi ma azimiya bay ku jirtaa mise kuma jirto middaa ayada ee uu ka xaaltamay wuu fiiriyey meel buu tagay baarlamaanka sare ee national parliament uu fiiriyey sidii wax maaragtaa loo adeegsaday dowga markii ishaystay wuxuu ogaaday in u d m ay kenya kwanza u guurtay qoraal ahaan iyo maskaxiyan iyo wada shaqeynba xaggay u guuray waxaa kaloo uu ka hadlay mataqaanaa inta ruux ee lasoo doortay azimiya waxay soo dooratay aniga majority leaderga dibitigeyga waaka ila fadhiya mashmuuca jara dibiti wii baa jira board membergi baa jira intaba aada baa looga hadla maanta go-aankiisana go-aan adag buu ahaa laakiin go-aan baarlamaan baa go-aan asagu iskaliya rasmi ma aha go-aan isaga uu leeyahay ma aha go-aan qoraal eh oo xadadan oo sharci ku salaysan oo qaynuun ku salaysan buu maanta gaaray wuxuu u gaarayna buuqan inuu sii socon umo hadda wixii ka dambeeyo waxaan u baaqayaa nimanka walaalahi ee hadda mataqaanaa mashimo intaa u baaqin ka hor maxaa keenay buuqa baarlamaanka ayadoo sessionka amaba kulanka caadiga baarlamaanka socda ayaa buuq dhacay buuqa maxaa sababa maxaas keenay buuqa dad yar baa waday oo saddex ruux ah saddexdana waxay ahaayeen u d m bay ka socdeen jaamada u d m waxay ka andadacoonayeen macnaha inuu macnaha spika uusan dhihin kenya kwanza baad u guurtay bay ka dagaalamayeen waa inay ku jiraan kenya kwanza senator mandera waad garanaysaan jaamada u d m asaa iska leh waa jaamadiisa rasmi asaga hadde senatka shaqadu ka haya waad garanaysiin committeeda mataqaanaa lacag haynta iyo finance committee la dhahayo iyo budgetka ayuu weyn chairman buu ka yahay hadduu chairman ka yahay kenya kwanza baa siisa ilow senate kenya kwanza waa u badan marka ma suurogelaysa inay senatka ay ka noqdaan mataqaanaa kenya kwanza baarlamaanka hoose ee aqliyabada hoosena ay ka noqdaan mataqaana azimio taa tu suurogelaysa ma midda spika uu ka hadlay ee uu go-aanka ka gaarayna taas waay waana wax jirto si saxwuna uga gaaray si sharciyan si mataqaanaa qaynuunka adeegsan asagoo fiirinayo baarlamaanka national parliament go-aankii hadda ka hor uu ka gaaray mar arrimahana kor isku qabsada marka sidaasay buuq u bilaabeen waan ka xumahay mudanaha laga soo doortay saangur baa bilaabay laakiin buuq baarlamaan waa laga sugaya waxaan filayna wey wax la filayay oo dhacay waaye laakiin fiicnida jirta waxaa waayey in go-aankii asaga rasmi la gaaray oo qoraal uu noqonayo sidaasuna ku dhammaaday way naga dhamatay insha allah hawshan hall baarlamaan u taalla waay baarlamaanka hoose ee gaaris bay u taallaa ayugaana shaqadooda ay tahay haddana ayagaa isku imaan doono ayugaa wax isla cuni doono ayugaa isla fadhiisan doono dhalinta lala gooyey meelaha wareegaayo oo mataqaanaa budka iyo garuunka iyo toorrida wato waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan hawshan hall baarlamaan bay ahayd wayna dhammaatay baarlamaankana spika u weyn spikiina go-aanka maanta uu gaaray go-aanka rasmiga ahaa wuu u gaaray meel buuna u dhacday meeshay u dhacdayna waxaa waayey anigoo majority leaderga ah iyo xubnihii kale oo igu xigeen oo dhan intiba inay israacaan ku xugta boardka uu ku jiro county assembly service board oo laga soo doortay mashimua madogashe dibitigeyga oo jara laga soo doortay dibity minority timira honorable timira iyo majority weepka